ama uu joogo magaalada nin wax sixra oo afka hadduu kula gaadho adigii reerkaaga waa kala tagaysaa. Dabeetana waxaan isidhi buu yidhi ninkaa warkiisa haba dhagaysanine, dhagaaba ka sii furayso. Cud buu goosto, labada dhagood buu sii furaystay. Iyadoo dhagui furaysay imaan soo galay buu leeyahay magaalada Maka. Kadibna waxaan isidhi buu yidhi war nin weynoo caqli loo garaad labaa tahaye, waxa san iyo waxa xunna waad kala garanaysaaye, maad furta iska saarti. Oo hadduu ninkani wax wanaagsan sheegana waad arki, waxun hadduu sheegana waad arkiye, furtaan iska bixiyey buu yidhi. Dabeetana nabigu yimi calayhi salaatu wasalaam, nabigu diinta uu soo bandhigay wuu islaama. Tufayl ibn Camar markuu islaamay wuxuu leeyahy ilaahay rasuulkiisii hadaba i dir, hadda hadduu islaama. Laakiin wuxuu dareemay in isna mas-uuliyadii fuushay hadda oo uu yahay shaqada tan inuu qeybtiisa qabto. Cilmi intuu dhigtay dee maanta iyo shalay buu la joogay, intan buu joogay. Laakiin wuxuu dareensan yahay mabda'an inuu yahay mabda' loogu talagalay dunida oo dhan diinta tani. Wuxuu dareensan yahay inuu isna xilka xambaaro oo dadkii ka dambeeyey u gaadhsiiyo, tolkiibuu dib ugu noqdo. Dabeetana diintii buu isna u soo bandhiga, waa laga dhegaysan waayey. Wuu ku waday waday waday, waa laga akhrisan waayey. Markii laga akhrisan waayey isma odhanin war kuwani waa duul habaar qabayaale, haddaba dantaada iska raaco dee adigu u sheegtay iyaga diiday ee weli wuxuu tijaabinayaa mas-uuliyadi inay saaran tahay. Dabeetana nebi maxamed buu ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Markuu yimi wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyo dows way diideen, ee waxaan kaa codsanayaa kaa baryayaa inaad habaarto ilaahay aad weydiisa nimankaa reer dows inuu inkaar ku rido balaayo ku dhacdo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gacmuhu taagay markaa. Innagu waxaynu koobacnay xilli ducada ugu badan aynu maqalay tahay ilaahay uu yuhuudiya kristanka iyo gaalada halaag. Laakiin nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu gacmaha taagay wuxuu ka bilaabay allaahuma hdi dawsan, xadiidka bukhaari ku yaalla. Ilaahay ow reer dows soo hanuuni, maalinna ma tidhaahdeen ilaahay ingiriiskan hanuuni. Qof muslima ku ducaysay miyaa leedii? Ilaahu kuwan diinta ku dar qof yidhi. Nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu gacmaha cirka u taagay ayuu wuxuu leeyahay allaahuma hdi dawsan, ilaahay ow reer dows diinta bar oo ay hanuunaan oo diintu qalbigooda gashaa. Tufayl ibn Camar dawsi dib buu noqday, haddana mar kale ayuu tijaabiyey inuu dadka diinta ugu yeedho. Waqti yar kadib buu soo noqday isagoo wada 70-80 rag ah oo ay ka mid yihiin muslimiinta aad taqaaniin kuwa ugu macruufsan. Ninkaa inta yar nabi maxamed la joogay baa keenay, bale xadiidka ugu badan ninka wuu inaga soo gaadhay. Aba Hurayra sama wada taqaaniin? Soomaalidu waxay dhahaan kitaab Aba Hurayra laga waayda kitaab maaha. Aba Hurayra dos Tufayl ibn Camar dawsi baa keenay isagoo wada. Dabeetana Abu Hurayra wuxuu ku takhasusay inuu nabi maxamed 3 sannadood aban iyo maalmo iska daba socdo meel la aanu qabanin, uu galo dawraat mukafafa intensive courses oo 3 years ah 3 sannadood, waanu meel la uga bixin habeen iyo maalin baa inuu waxbarto oo xifdiyo diinta tan. 5 kun oo xadiis wax ka dhadhow ama ka badan baa inaga soo gaadhay. Yacni waxaan leenahay mas-uuliyaddu dareemay Tufayl ibn Camar dawsi waxay keentay inay ku asaxdo xadiidkii nebiga maxay ahaa, ruba muballaqin aw caamin saamic. Waxaa la arkaa buu nebigu yidhi mid la gaadhsiiyey inuu ka weelayn badan yahay kii dhagaystay. Tufayl iyo Abu Hurayra ayaa soo horreeyay. Tufayl ma kuu islaama, Abu Hurayrana ma wuxuu islaamay ghazwatu Khaybar markii lagu sii socday sanadkii 7-aad ee Hijiriyada meelahaasi. Haddana imisaa maqasheen Tufayl ibn Camar xadiithii wariyey? Imisaad si Abu Hurayra maqashay xadiithii wariyey? Yacni waa qof dareemay inuu mas-uuliyad xambaaro. Waxaan leenahay ummaddii muslimiinta ee nabiga la noolayd calayhi salaatu wasalaam, matalan Abu Dharr al-Ghifari saxaabiga la odhan jiray, isagoo diin raadis uma ka yimi, waa ka sheeganaya inuu rubcul islaam yahay, inuu qofkii 3 afraada islaama u yahay. Culamaa alxadiis laakiin waxay leeyihiin dad badan oo qarsoon oo ka horreeyay baa jira.
ala kulli xaal waqti aan islaamku macruuf ahayn makabuu soo galay isagoo diin raadinaya. Cali ibn Abi Talib uu la kulmay oo arkay ninkan qariibka ee magaalada jooga, markuu weydiiyeyna wuu waramay qadiyadu siday markaa xasaasiga u ahayd. Cali wuxuu ku yidhi idabagal, dabeetana calaamad baan ku tusinayaa, haddaad calaamadaasi aragto waxa weeyaan albaabkii nebi maxamed meeshuu joogay calayhi salaatu wasalaam waa khatar iska dhaaf. Yacni inaad nebi maxamed aragto la hadashaabaa dembiya oo lagugu dilaya. Markaa wuxuu leeyahay haddii uu jaanis meesha ka jirana calaamad baan ku tusin oo waad soo geli, haddii aanu meeshu ay miinaysan tahayna calaamad kalaan ku tusin oo waad dhaafi waad iska socon, laba nin aan wada socon oo kale inu iska dhigayna. Abi Dharr sidii buu kusoo dabagalay, dabeetana calaamad baa la tusiyey inuu nebigu u tegi karo. Nebi maxamed buu yimi calayhi salaatu wasalaam, diintu nebigu usoo bandhigay. Markuu nebigu diinta usoo bandhigay ayuu nebigu wuxuu ku yidhi waad aragtaa xaaladaanu ku noolay siday tahay, ilxaq biqowmik faidaa balagaka duhuri faatini, tolkaa qaba buu ku yidhi. Maka waad aragtaa duruufta qofka ila kulmay in la tumayo qof kale daaye. Markaa meeshii reerkiinu deganaa iska qabo oo nin reer Bani Qifaara, marka aada maqasho inaan guulaystay uun ii kaalay buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abi Dharr waa ka soo noqday nebiga, laakiin wuxuu dareemayaa in isna mas-uuliyaday saaran tahay. Horta intaanad la gaadhin buu isidhi reer Bani Qifaar, maad Quraysh kaga dhex dhawaaqday tawxiidka. Intuu yimi naadigii Quraysheeda kacbada agtiisa ahayd ayuu dhagaa isqabtay isagoo tawxiidka ku dhawaaqaya. Dabeetana Quraysh waaba yaabtay, war muxuu aha wiilkan yare naadigii Quraysheed waxaan kaga hadlayaa. Gacantaa loo qaado waa la tumay, iyadoo la tumaya waxaa ku soo baxay Cabbaas ibn Cabdilmutalib. Dabeetana wuxuu yidhi war ninkana garaacaysaan ma garanaysaan? May baa la yidhi waa nin reer Bani Qifaara ee xaggee safarkiinu maray buu yidhi. Quraysh baayic mushtar bay ahayd, tijaaradoodu wixii xagga waqooyi ka yimaada iyo Shaam iyo dhulkaasi oo dhan dhan bay soo mari jireen. Wixii Indiya iyo dhanka ka yimaada ee xaggan Yemeneed soo maraana waday soo mari jireen. Rixlata shitaa iyo sayf, laba safar oo midna xagaaga yimaada midna winterka yimaada bay lahaayeen oo tijaarada keena. Kan markaa Shaam qabtaa waddada ay maraan ayuu qabiilkani degaa Bani Qifaar la yidhaahdaa. Caqligii mantiqii ay fahmaysay Quraysh buu kula hadlayaa, wuxuu leeyahay xaggee dhaqaalihiinu soo u shaqayn doona dhaqaalihiinu, haddii nin reer Bani Qifaara aad dishaan marinka laydin fadhiisane gacantaa laga qaaday. Markaa waa la iskaga tegey. Abi Dharr la tumay ismu odhan iska tegey, wuxuu yidhi war malaa shaqadii si fiican wali umaad gudan, dhalinyaradu waxbay ka xamaas badan tahay, waa nin dhalinyara berina ku celi buu beritadii buima uu ku celiyey. Markaasa haddana la tumay Cabbaaskiiba haddana Ilaahay ku soo saaray war ninkani waa ninkii reer Bani Qifaar aad tumaysaan baa waa iskaga tagay. Wuxuu yidhi weli ma ahee ku celi, maalin saddexaad buu haddana ku celiyey, haddana waa la tumay. Abi Dharr iska tegey akhiiran, tolkii buu diintii intii uu soo dhegaystay buu tolkii uu la tegey. Wuxuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo nus wada qabiilka gebigiisii baa nus isagoo wata, haddana dib buu u noqday. Wuxuu la yimi isagoo qabiilka nuskii kale iyo qabiilka loo ilmaadeeriyin oo aslan la yidhaahdo wada, waa ka xadiidkii Bukhaari nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, Qifaar ghafara allahu laha, reer Bani Qifaar ilaahay dembigooda ha dhaafa buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, wa aslam saalamaha allah, reer aslamna allaha nabadgeliyo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku ducaynayay. Yacni waxay ahaayeen mas-uuliyadda wuxuu dareemayay qofku inuu islaamo oo waa shahaatu wuxuu dareemayay in xil diinta tan ka saaran tahay. Bal eh waxaa soo arooray inuu ragga badh nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiis kula gelayay wa calaa qowmika inuu lahaa, ima kuwa islaamo uu nebiga heshiis la gelaya, dabeetana tolkaana heshiiska u qaadnu nebigu lahaa. Waa kii dimam al-Azdi wuxuu ahaa nin qoladan jinku dadka u galgaliya wax ku tuftufa, dabeetana wuxuu maqlay nin waalan baa maka jooga, ilaa dacaayaddii way faaftay. Dacaayadda haddii media laga tiro badiyo dee way faafaysaa, xad baa la gaadhsiiyey dadkii carbeeda kale ay u fahmaan nebi maxamed inuu nin waalan yahay. Ya ayuha aladii nuzila calayhi dhikru
innaka la majnuun taqraahu saarat wixii magaalada soo galay dabeetana waxaan idin buu war bal ninkan waa lana sheegaysan ee tilmaama waxaan tuftufaaye bal waan wax ku akhriye way intaas oo caafimaadahay nabi maxamed uu la raadinayaa inuu wax ku tufo magaaladaani ma buu idin dabeetana nabigu uu yimaa alayhi salaatu wasalaam dabeetana wuxuu idin maxamedo waxaan maqlay inaad xanuunsanayso aniguna dabeylaha waxaan ku tufaa dee maxay kuula muuqataa inaan kugu tufo haddii adiga saa lagula dhaqmo maxaad samayn lahay inaad dagaalantaa bay ku dhowaan lahay laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam mas-uuliyad buu xambaarsanaa ah inuu dadka diinta gaadhsiiyo walidaalik buu wuxuu bilaabay in alxamda lilaahi naxmadu wanastaciinu wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina wuxuu bilaabay khudbat alxaaja taqaanii uu dhegaystay dimaam alasdi dabeetana wuxuu ihi aacidha calaya iigu celi mar kale markaasuu nabigu ku celiyey dabeetana wuxuu ku yidhi aacidha calaya mar kale ku celi markaasuu mar saddexaad ku celiyey laba waxba culammadu way tilmaamaan haddii nin waalane kula hadlo oo wax akhriyo aad tidhaahda ku celi maxaad ka filaysaa dee inuu haddana meel kale ka baxo soo maaha ilaa uu nida waqsanaya nin waalane hadduu war akhriyo daldalo aad tidhahda bal kusoo celi wixii aad tidhi uma badna inuu dee ku celin karo haddana tidhaahda kusoo celi waa marka labaade warkan uu sheegay maaha war uu yaqaanayba ninka kani warkii kaahinka iyo shacrada iyo gabayga iyo waxa maaha waa war tawxiid iyo ilaahay mahadnaqiisa ka waramaya dabeetana wuu islaamay nebigu heshiis buu la galay bayca xadiiskii saxiixu muslim ku yaalay baycada wuxuu nebigu kula galay waa calaa qowmi keligaa maahee adiga iyo qoomkaaba waxaan tan uga jeedaa inaynu fahamno hal mas'alo oo ah maxaa dhacay ee saxaabadu dunidan aynu maanta ku noolahay ee muslimku degan yahay ay diinta u gaadhsiiyeen waxay u gaadhsiiyeen bay leenay kow mas-uuliyad bay dareemayeen ka saaran kalimatu tawxiid marka uu ku dhawaaqo ma saxaabadii insiga ahayd oo qura maya xataa waa kuwii jinka ahaa oo jinkuna inuu dacwada xambaaray saynu u goran karnaa rabbu samaawaati walardi baa ka waramay ilaahay wuxuu ka waramayaa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam jinkii u yimi ee islaamay markii ay islaameen ba inayana dacwadaasi xambaareen oo ay gaadhsiiyeen maxay qoomamkii ka dambeeyey waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinn yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qud